أي موشريسا سيدا أينو ديار كوغنا هاي إن إنو أقونتي عافيماد وحكب الدلو لانا شان قادنو مغالدة هرقيسا يا وحا لغو سو غبا غبا يشير وينا عافيماد و لغو سو بندقا يدرا سدا لغا سمي يا رماي كميديهين هو يدا يدلان كا تلالا دا إيا حانونا دا فافا عذر دا للا نولا دو عافيماد كا قود نفقا دا عرور تيريار horumarin taqaliimada iyo daraasado kale kuwaas oo ay diyaariyeen dhakhaatiir iyo arday bartay culuumta caafimaadka oo ka kala socday gobolada dalka shirweynahan oo socday muddo 2 casha ayaa waxa soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo kaashanaysa London School of Economic iyo hay'adda UNICEF waxaana daafurkeedii madasha hadal ka jeedisay nada Yusuf Abdi madaxa xafiiska daraasadaha ee wasaaradda caafimaadka iyo waliba أقسمه واحدة قرشينتة وسارة دعاف ماد كمحمد علي حسين وحنا يرادين. We should be having our opening in a minute. First of all, I would like to welcome you in the first research conference of its kind in Somaliland. We have a prolonged opening towards the middle, but right now we're just going to do a brief opening and our honorable guest the director of planning policy and strategic information kulli ujeedada ugu weyni aynu shirkan u qaban qaabinay waxay ahayd laba ujeedo ugu waaweyn ujeedada koowaad waxa weey horta in aynu opportunity siino dadka qoraayada ee wax soo qoray ee xogurinta sameeyay research-ada sameeyay meel ay forum ay ku soo bandhigi karaan wixii qofku haday wixii aad sameysay aad adigu ogtahay ee de macna badan ma tarayo marka xogtu waxa u baahan tahay in la helo meel lagu soo bandhigo marka taas mid koobaad baheed waxaan rajaynayaa dhalinyarada fara badan leh aqoonyahanka maanta inaad at least codkiina iyo wixii aad soo qabateen wasaaradiina ogtahay aynu faafin doonana talabaad kale waxa weey anaga wasaarad ahaan iyagana waxa noogu jirta chaanis baa noogu jira waxa rabnaa in wixii qorshayaasha wasaaradu sameeyayso dhanba inay ku bays gareysnaadaan xog dhankooda waxa iyaguna madasha hadal ka jeediyay mas'uuliyinka socday London School of Economic iyo hay'adda UNICEF and everyone thank you it is a great honor to be here at this first research conference in Somaliland I'm really impressed with the program that is before us today I was really delighted and surprised to see how many different research projects are taking place. Obviously, we knew about a few of them through the Spaces Echo program and some of the linked projects. Why we're here today? We want to learn about the fantastic research that has been going on here in Hargeisa, but also at other institutions across Somaliland. And I'm particularly interested to see about or learn more about the methodologies that have been applied. I know we're talking about very different research topics. Everyone comes with their own area of expertise. But what I want to see is really high quality research contributions, not really just doing research for the sake of doing research, but ultimately you want to produce something. intaas ka dibna waxa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi mudane Xasan Maxamed Cali Gafaadi waxaan ay raadeen runtii wasaarad ahaan sharaf bay noo tahay maanta inaannu ka soo qayb galo kulankan muhiimka ah oo ah kulan noociisu uu wasaaradda hadda ku cusub yahay oo ah in la helo saaxad ama goob lagu soo bandhigo research-yada caafimaadka ee kala duwan sidii horeba loo yiri research in la sameeyo aad iyo aad bay muhiim ugu tahay waliba research caafimaad marka laga hadlayo wasaaradda horumarinta caafimaadka muhiimadda koowaad ee ay u leedahay waxa weeye in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay research-ka ka faa'iideysato oo ay u qaadato evidence based deedna ay ku saleyso qorshayaasheeda iyadoo ka duuleysa xaqiiqooyinkii ka soo baxay research-ka waxay muuqataa inaynu horumar weyn sameynayno marka aynu eegno arrinkan aynu maanta u fadhino oo ah
daraasado badan oo la sameeyay oo intii laga soo xulay maanta iyo barito halkan lagu soo bandhigi doono oo aanay tiradoodu yareen oo dhowr iyo labaatan ay gaadhayso waxay muujinaysaa sida aynu diyaarka ugu nahay inaynu aqoontii caafimaad wax ka bedelo lana jaan qaadno xanuunada cusub iyo aragtiyaha cusub ee caafimaad ee maalin walba isbedelaya inaguna aynaan noqon dad meel iska taageen dad la tadawura oo isla bedela oo aragtidoodu ay ku salaysnaato marba qaababka cusub ee jira iyo waxyaabihii xanuunada ama nidaamyada cusub ee caafimaad loogu diyaar garoobi lahaa in lala jaan qaado oo lala qabsado. Way aad bay ii dhiiri gelinaysaa iina farxad gelinaysaa dhallinyaro fara badan oo aqoonyahana oo maanta saaka halkan fadhiya oo ku talagalay inay cilmi baaris sameeyaan, soo bandhigaan, dacsiyaan dadka wixii ay soo diyaariyeen, mudanna in aakhirka ay noqdaan kuwa la baahiyo oo si ballaadhan loo baahiyo oo caalamka lafteeda lala wadaago. Waana halka ugu dambeysa inu ku soconno. Muddadii labada casho ee shirweynahani socday ee lasoo bandhigayay daraasadaha ayaa sidoo kale waxa xogo iyo su'aalo layska weydiiyey daraasadaha kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigay. Waa Maxamed Andaar, MMTV, Hargeysa. Macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidmada Kaynaan.